بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا وركان وحو كسابسين هي حالة الدلك قارة هان دور شوينكا مركو هوري وعرفنا وحيرنا دول استاغن أبارها رونتي سامين تحوغن كويا شيء ضد بدن نلوشو ده وكينا إني مانتا وحي هيستيني كباب آن مركا إلهي سبحانه وتعالى نعبري نادد كصوماليات iyo dadka taageera hay'adaha gaar ahaan humanitarianka waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan dadka sidii noloshooda ay hore ugu sii socon lahayd. Intaas markaan ka gudbo xaaladda dalka guud ahaan waxaa ka jirta xaalad doorasho oo aan la hubin xilliga ay dhacayso. Waa bilaabatay run waaye aqalkii sare, laakiin aqalka sare oo nambarkiisu aada u kooban yahay wuxuu socday waqti dheer oo ka badan 3 bilood. Aqalka hoose oo aada uga badanna waxaa laga doortay 2 xibnood. Waxaan la ogeyn marka goorta si dhaba wax u bilaabanayaan iyo goorta ay ku dhammaanayso. Taasna dalka waxay gelinaysaa xaalad hay-adihii dastuuriga ahayna waqtigooda u dhammaaday, hay-adihii la rabay in lasoo doorto oo dib loo cusboonaysiiyo ama doorasho cusub la galo na aysan muuqanin waqtiga ay ku dhacayaan iyo sida ay u dhacayaan. Sidaa ogtihiin, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba sanawaadkii ugu dambeeyey waxaa caado ahayd 4 sanaba in doorasho la qabto. Taasna waxaan u arkaynaa inay tahay arrin keenaysa xasilooni siyaasadeed oo dalka muhiim u ah. Dalkan sidaan wada ognahay wuxuu soo maray maraaxil kala duwan: dagaal sokeeye, burbur institutionadii dowladda ay burburaan, kadibna dib u heshiisiin iyo dib u dhis qarankii Soomaaliya. Waxaa bayska u ah waxaa waa heshiiska bulsho ee dhacay iyo dastuurka. Dastuurka weli ma dhammaystirna, muddo dheer oo socdaa, mana la ilaalin waqtiga doorashooyinka, taasoo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karaan. Waxaan wada ognahay dalkan dhaqaale ahaan dhibaatada ka jirta, amni ahaan dhibaatada ka jirta iyo bulsho ahaan dhibaatooyinka ka jira. Waxaasoo dhan waxaa fura u ah doorasho xor ah oo xalaala oo cad waqtiga ay dhacayso oo ka dhacda dalka. Taas mas-uuliyaddeedu dadka ma wada saara, waxay saaran tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka. Waxaan ugu yeeraynaa marka dhammaantood inay qaataan mas-uuliyaddooda iyo waajibkooda. Mas-uuliyaddaanu ma aha mas-uuliyad aan la isweydiinaynin, waa mas-uuliyad taariikheed. Dadku hadday u qaataan intay mas-uuliyad qaataan ama mas-uuliyad qabtaan ay iska waxay doonayaan samayn karaan, arrintaas sax ma aha. Waxaa la rabaa cid walba mas-uuliyaddeeda inay ka soo baxdo, waajibkeeda gudato sida ugu habboon, maxaa yeelay waa waajib qaran. Inta aan lagula xisaabtamin adigu inaad isla xisaabtantaa fiican, ummadaha xilka u haysa u baahan in loo adeego. Meesha aan joogno waxaana keenay mas-uuliyad la guda waayey. Dhibaatada Soomaaliyana waxaa bays u ah siyaasad. Siyaasaddana waxaa loo arkay inay xal u tahay in la helo doorashooyin xor oo xalaal oo ku dhaca waqtigooda. Marka mar kale mas-uuliyiinta kala duwan u xil saaran arrimahaas, waxaan leenahay guta mas-uuliyaddiina ama waajibkiina qaran, qof walbana meesha uu ka istaago wax qarsoon ma noqon doonto. Waa wax Soomaaliduna ogtahay, adduunkuna ogyahay. Adduunka waxa lagu kala hormarana waxa waaye qofku inuu u guto waajibkiisa sida ugu habboon. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay
qofku ma taqaanaa inuu u guto waajibkiisa sida ugu fiican inuu yahay qof dadka aadka ugu wanaagsan. Marka waxaa la rabaa qof walba waajibkaas qaran, waajib diini ah, waajib ummadaad ah, in loo istaago gudashadiisa. Midowga murashaxiinta markii lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka wixii ka dambeeyey waxay isu diyaariyeen doorashooyin. Runtii aad iyo aadan uga xunnahay in waqtigu sii dheeraanayo, si habsami lehna aysan u socon ilaa hadda doorashooyinkii, waqti dheerna laga joogo arrintaas. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa arrinta doorashooyinka inay tahay arrin laga maarmaana inay u dhacdo sida loogu talagalay, sida ugu wanaagsan ayna noqoto doorasho xor ah oo xalaal ah oo keeni karta in lagu kalsoonaado. Dalalka burburaya ama soo burburay ee Afrika iyo meelaha kale ku yaala dhammaantood, asbaabta ugu weyn arrimo doorasho la xiriiraan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya intii dhibaato soo martaa ku filan, hay-adihii adeega bulshada, hay-adihii mataqaanaa dastuuriga ahay, dhammaantood maanta waxay ku jiraan xilli kala guur ah. Kullamaa lagu jiro muddo dheerna waxay keenaysaa inay fursad siiso cid kasta oo aan jeclayn ummadda Soomaalida inay hor u socoto. Si gaar ah waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab, oo aada ogtihiin inay ka faa'iidaysanayaan kala daadashada iyo hubaal la'aanta doorashooyinka. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddaas qaran siday tahay ha loo abbaaro. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.